madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya madaxweyne Sahle Warqa Zawdi ayaa booqashada uleed ku joogtay dalka Democratic Republic of Congo waxaana la filanayaa inuu wada hadlayo Don Thomas madaxda dalkaasi hawlaha daryeelka deegaanka oo sanad walba dalka oo dhan laga qabto ayaa si rasmi ah looga bilaabay gobolka Hadiya waana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosan halkan aad gala socotaan madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya madaxweyne Sahle Warqa Zawdi ayaa booqashada hawleed ku gaadhay dalkaasi Democratic Republic of Congo waxaana la filayaa kulankaasi ay ku gaadhay dalkaasi ay madaxda dalkaasi arrimo kala duwan ay ka wada hadli doonaan nimcaan Cismaan ayaa soo koobay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Marwo Sahle Warqa Zawdi ayaa muddadii ay ku sugnay dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Congo waxay wada hadal la qaadatay mas'uuliyiinta ugu sarreeya waddankaasi oo ku jiro madaxweynaha dalkaasi Felix Tshisekedi labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Itoobiya iyo waddanka Congo arrimaha la isla soo qaaday ayaa waxa ka mid ah in dib loo furo safaaradda Itoobiya ay waddankaasi ku leedahay oo muddo xirnayd waxaanu halkan isugu nimid in aanu ka wada hadalno xiriirka labada dal u dhexeeya waxyaabo badan ayaa aanu isla qaadanay sababo kala duwan ayaa loo xiray safaaradda dalkeenu halkan ku leeyahay waxaan ku jirnaa diyaar garowga sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka nagala dhexeeya Congo waa mid aad u adag muhiimadda koobaad ayaanan siinaynaa dalka Congo ayaa waqti xaadirkan waxa isku diyaarinaya sidii uu la wareegi lahaa hoggaanka ururka midowga Afrika uu kala wareegayo dalka Koonfur Afrika madaxweynaha dalkan Itoobiya ayaa sheegtay in arrintaasi ay ku garab taagan yihiin in madaxweyne Felix uu la wareego hoggaanka ururka midowga Afrika ee xilliganii on a dû fermer pour des contraintes budgétaires inkastoo ay Afrika dhibaatooyin badan ka jiraan haddana waxa jira qaabab badan oo arrimahaasi lagu xalin karo sababta loo aasaasay midowga Afrika waa midaasi arrintan ayaa aan jecelahay in aan la wadaago madaxweyne Felix Itoobiya waxay Congo ka caawinaysaa sidii ay u noqon lahayd gudoomiyaha ururka midowga Afrika si kastaba ha ahaatee waftiga ay hoggaaminayso madaxweynaha dalkan Itoobiya ayaa kulanka ay la qaateen madaxda ugu sarreysa waddanka Congo waxaa la filayaa in ay ka soo baxaan waxyaabo badan oo waxtar u noqon kara xiriirka ka dhexeeya labada dal waxaa deegaanka canfarta ka socda oo si rasmi ah uga bilaabmay ololaha la dagaalamka xanuunka safmarka COVID-19 oo isla markaasina adeega caafimaadka sidii shacabku ay ugu baraarugsanaan lahayn ayaa si rasmi ah ololahaasi lagu wacyigelinayo ka taxadarka xanuunka safmarka COVID-19 oo si rasmi ah dhaqdhaqaaqa guud ee dalka laga wado laga bilaabay magaalada Samara ee caasimadda deegaankaasi aan ilaahdo ayaa si rasmi ah looga furay waxaana halkaasii si rasmi ah looga bilaabay oo isla markaasina ololahaasi uu yahay mid wax weyn ka taraya gaar ahaan hawlgalka dhinaca lagala dagaalamayo xanuunka safmarka COVID-19 taasina wax weyn ay ka qabanayso waxa si rasmi ah isla markaasina uga bilaabmay ololaha ololaha dhirbeerista gaar ahaan gobolkaasi gobolka Hadiya magaalada Hadiya ka bilaabmay ololaha daryeelka khayraadka dabiiciga ah nimcaan Cismaan ayaa noo soo koobaya warbixintan hawlaha lagu daryeelayo deegaanka oo laga bilaabay degmada Sororo Dhaabata ee gobolka Hadiya oo ka tirsan deegaanka shucuubta Koonfureed ee dalka ayaa waxa yihiin kuwa ay ka qayb qaadanayaan mas'uuliyiinka socda dawladda federaalka iyo waliba xubno ka tirsan mas'uuliyiinta dawlad deegaankaasi oo ku jiro madaxweyne ku xigeenka deegaankaasi Rastu Yirdaw baataqalay ba kulul daraja bazandro amats madaxweynaha ayaa tilmaamay in qorshaha sanadkani uu yahay in lagu daryeelo 307,000 oo hektar dhul gaaraya taasi oo qaadanaya muddo 30 ah madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in hawlaha daryeelka deegaanku aanay intaasi ku ekaan doonin geestiisana wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee dalkani Itoobiya Sani Reddy ayaa waxa uu sheegay in sanadkani oo Itoobiya qorsheysatay in la daryeelo dhul gaaraya 2.5 milyan oo hektar in sidoo kale khibrado kala duwan laga qaadan doono howlaha daryeelka deegaanka ee la qabtay sanadihii la soo dhaafay geestoodana qaar ka mid ah shacabka hore uga qayb galay howlaha daryeelka deegaanka ee sanadihii la soo dhaafay ayaa waxa ay sheegeen in faa'iidooyin la taaban karo ay ka dhaxleen shaqooyinkani
تتكامي يونان سلونا عونم تتكامي لينونو دولك لا دريالي ايا سيدو كلاو حاي كوشيغين ان اي كيلاليين حولها يعد كستو وحي اللو قيسان كرتا دانكا كلانا مدحا حفيز كبيرها يلا دغالان كيس بدل كعملادا انتين فيك ادو ايا وحاوشيغي ان حولها دريال كديغان كو اصو بلامي ساند كي لابكوني يصدح ايهين وقت حادر كان كو اي كورو كعين فكردها كلادوان اي ددوين هو اي كقبان حولها دريال كديغان si kastaba ha ahaatee deegaankaasi ayaa sanadkan waxa uu sheegay in ay qorsheysan tahay in hawlaha dareelka deegaanka ay ka qayb galaan dad kor u dhaafay 5 milyan oo qof marwada koobaad ee dalka ayaa u dhagax dhigtay dugsi sare oo laga dhisayo gobolka waqooyiga arsi gaar ahaan magaalada arsi roobe abdulrahman shaq abdullahi ayaa nus koobay حفيز كمرودة كوباد اي جمهورية ديمقراطية فدرال كيتوبيا مروز ناش تاياتشي ايا وحا اي قبل كوقويغا ارسي ديغان كاسي ورمي اي كردق حدك تيهير قلنتا مشروع دوكسي سراء كاسو وقت حاضر كان لابلابي دسميه سا اسمها مشروع عن او يكوبي حدون تادون العقاد او كرو رافي يطبان يسداد مليان او بر ايا وحا على شاقة ان لغوسو قبا قبين دونا مدة تدوا بلوضا مروز ناش تاياتشو مرودة كوباد اي دلكن يتوبيا ايا وحا ميالك لدوان اي دلكن يتوبيا اي كهير قلسي اسمها مشاريع دوكسي سر او تردادو اي غاري سلابي اي تبان دوكسي او ها تن لو ديارن اي ان لغو هرقليو ندام كبرس برشو اي تعلين تا دوكسي دا سر مدان شمال سابدي سا مدحوينها ديگان كورامي او اساقو نر كاقب غالي مناصبة دي داقح ديگا دوكسي غاني سر اي داقح ديگ تاي مروادا كوباد اي دالكن يتوبيا اي لغو هرقلن اي قبل كا وقويغا ارسي كارهان مغالا دا روبي ايا وحا و اقوم هاد عليا مروادا هرقلن تا دوكسي دا وحبرشو او كاميدا باهيها اساسي او باهان تاهي بلشادا وحانا مدحوين شمال سابدي سا مدحوين ha deegaanka oramiya u arabaabay in waxbarashada ay qayb ka tahay nidaamyada kala duwan ee lagu hirgelinayo hirgelinta kobcinta iyo waliba awooda Ethiopia leh waxbarasho ballaran oo cadaalada wadafid yebelal tsagaj fidiye taragagatabaad ukulnat yasfanabaad faanu hirgelina Ethiopia xogan waxa loo baahan yahay sinaan cadaalad iyo waliba walaaltinimo waxbarashada iyo waliba tiknoolajiyadana qayb ayay ka yihiin siyaasada raadeed maanta waxaana looga baahan yahay in aan dhisno jiilka bari oo ka dhisan dhinacyada tiknoolajiyadda tacliinta iyo waliba waxbarinta dhankiisa gudoomiyaha gobolka waqooyiga arsi ee deegaankaasi oramiya madana abara bunu ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu sheegay in ay kaalin ka qaadan doonaan howlaha laga wada deegaankaasi oramiya ee ku aadan in la xaqiijiyo waxbarasho tayo leh dhankoodana qaybaha kala duwan ee shacabka aagani laga hirgelinaya mashruucan imaha dugsiga sare ee ay dhagax dhigtay marwada koobaad ee dalkan Ethiopia ayaa waxa ay ugu mahadceliyeen marwadu hirgelinta ay u dabooshay baahidii ugu badnayd ee in badan ay ka codsan jireen dowladda waxaana ay sheegeen dintan in haatan ikor ay qabeen dhibaatooyin ku aadan ay meelo fogfog u diraan ardayda iyagu baranaya tacliinta dugsiyada sare dabayaaqada sidoo kale haatan waxa la soo gabagabeeyay degana laga jaray dugsi sare oo marwada koobaad ee dalkan Ethiopia marwada Nash Tayacho ka hirgelisay gobolka waqooyiga guje ee deegaankaasi Oromia kaas oo ay ku baxday lacag kor u dhaafaysa 20 milyan oo bir waxa magaalada Naqamt ee ka tirsan deegaanka Sooriyeel la sheegay in ay ka muuqato taxadar la'aanta dhinaca xanuunka safarka COVID-19 arrintaasina dhibaato ay ku keen karto shacabka Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi ayaa soo koobay marba marka ka sii dambaysa waxaa sii kordhaysa tirada ka u haleelaya iyo waliba kuwa u dhimanaya caabuqa safmarka ee COVID-19 ee guud ahaan dalkan Ethiopia balse guud ahaan dalka haatan waxaa ka jira in bulshadu ay ka hortagto iskana ilaaliso saameyn walba oo bulshadu u geysan karo caabuqan safmarka ee COVID-19 gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada dalkan Ethiopia ayaa waxaa bulshada guud ahaan lagu soo warramaya in ay meel iska dhigeen taxaddarkii iyo waliba habraacyadii kala duwanaa ee la iskaga ilaalinayay caabuqan dilaaga ee COVID-19 hadaba telefishinka ETV oo u kurgalay taxadarka bulshada Naqamta ee deegaankaasi Oromia ee ku aadan iska ilaalinta iyo waliba taxadarka caabuqa safmarka ee COVID-19 in uu aad u hooseeyo marka la barbar dhigo horantii marka uu dalkan Ethiopia uu ka dilaacay caabuqa safmarka ee COVID-19 taxadarkii bulshada ay ka qabeen caabuqa COVID-19 qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Naqamta ayaa waxa ay sheegeen in waqti xaadirkan ay dhif tahay in la arko qof xiran afdaboolka ama qof
qof raacayo habraacyada ama tilmaamiyada kala duwan ee looga hortago caabuqa safmarka ee COVID-19. Waxaana ay sheegeen in ay wajiraan dad iyagu leh maba jira xanuunkan iyo weliba wa aanan ka fikirin saameynta ee uu caabuqani u geysan karo bulshada. Waxaa sidoo kale bulshadu ay sheegeen hay'adaha dhinaca caafimaadka iyo weliba bahwadaagtii kala duwaneed ee iyagu ku howlanaa hirgelinta awaamiirta iyo weliba xeerarka kala duwan ee looga hortago caabuqani safmarka ee COVID-19, in iyagana sidoo kale ay gabeen hawshooda ayna isdhigteen. Maamulka magaalada Naqamta ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay jirto dhibaatooyinkan iyo weliba taxadar la'aantan kala duwan ee ku aadan saameynta caabuqani safmarka ee COVID-19. Maamulka uu sheegay in haatan ay ku guda jiraan sidii ay uga soo bixi lahaayeen mas-uuliyadooda iyagoo la kaashanaya hay-adaha kala duwan ee bahwadaagta iyo weliba jaamacadda Naqamte, kuwaasoo haatan ay ku sameynayaan daraasaad wixii ay ka yaali lahaayeen wax ka qabashada dhibaatadani. Magaalada Naqamte ee deegaankaasi Oromi ayaa kadib intii uu ka dilaacay dalkan Itoobiya caabuqani safmarka ee COVID-19 waxaa baaritaan lagu sameeyey ilaa 4,000 oo qof, waxaana caabuqani laga helay 400 oo qof iyadoo u nafwaayeen ilaa 8 qof. markana warka naga soo gaaray deegaanka, markaanu gudubno madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed ayaa xadhigga ka jaray qayb ka mid ah terminalka maamulka magaalada Goday oo dhismihiisii la dhammaystiray. warbixintaas aanu gudubno. sannadii 2018 bishii 19-aad 19-keedii xilli xukuumadda deegaanka Soomaalida ay jirtay 3 bilood oo keliya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi uu xilligaasi hogaaminayay ayaa magaalada Goday booqasho ku tagay. xilligaasi oo garoonku ahaa mid singada, waxaana xilligaas madaxweynuhu ballan qaaday in wax laga qaban doono dhibaatada garoonkan ka jirtay. hadalladii madaxweynaha ee xilligaasina waxaa ka mid ahaa: sidaad aragtaan, inkastoo deegaanka muddo fara badan horumar laga sheegayey, airportka maanta lanagu qaabilay magaalada Goday ayaa mukhraati ka ah in maaragtay runtii wax badan aan iska bedelin dhanka horumarka deegaanka. waa airportkii uu dhisay xukuumadda Xayli Saase la dhisay weeyaan, magaaladii caasimadda labaad ahayd, maaragtay ahayd kaabinet uu 6 bilood uu xaggan usoo joogo ka shaqeeyo si maaragtay deegaanku u noqdo meel ballaaran oo xukuumaddu u gaadhsan tahay. in airport maanta aan 100 qof ama 100 qof ayna soo wada fariisan karin halkan, oo odayaashii nala socday xagga ay ka wareegaan, waxay ka maqnaati tahay dib u dhaca ballaaran ee jira. waxaan xukuumad ahaan ballan qaadaynaa in si dhaqsa ugu horeyn mashaariicda ugu horreeya ee lagu talagelayo ay ammaan la kaashano hay-adaha deeq bixiyaasha ah ama miisaan cusub aan u raadinno, bal horta garoonka inuu yeesho terminal macna leh oo maaragtay kooban gudahood lagu hirgeliyo, in garoonkan uu noqdo meel maaragtay aan international flights iskuna iman karaan, oo meesha ka fiican duurka labaad ee nabadno insha allah aan isku soo degnayaan rajeynayaa. kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo waftigu uu hogaaminayay ee ka qayb galay madashii isku duubnideenna iyo wadajirkeenna waa nabadeenna iyo barwaaqa soorankeenna ee deegaanada Soomaalida iyo oramada ay ka soo laabteen gaadhay magaalada Goday. waftigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar waxaa sidoo kale wehelinayay maareeyaha guud ee shirkadda duulimaadada diyaaradaha garoomada Itoobiya Mudane Iskandar Alamu, wasiirka dowladaha wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Kaasaahan Gooste, iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaana. haddaba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa dhagax dhigay garoonka diyaaradaha Ugaasmiraad Layli ee magaalada Goday oo ay ku baxayso lacag dhan 600 milyan oo bir, waxaana si casri ah loo dhisaya qaybta dadku ay ka dhoofaan kana soo degaan. airportkan maanta aan dhagax dhigay, aan maaragtay bilaabayno terminalka aan bilaabayno, waxaa loogu magacdaray Miraad Layli, oo aad la socotaan inuu ahaa shuhadadii ku baxday gacanta dadkii tacadiyada badan nagu sameynayay iyo kooxihii shacabkeenna dulaystay. runtii waa maanta waxay muujinaysaa isbeddelka ka dhacay deegaankeenna, inaan shuhadadeenni xitaa xusi karno shalay kuwii aan la ooyi karaynin. maanta in maaragtay airborno loogu magacdaro isbeddelka intuu leegyahay ka dhacay deegaankeenna ayuu qayb ka yahay. waan ku faraxsannahay ilaahay naxariis jana ka siiyo intii isaga la midka ahayd kooxihii dhigicabka ahaa ee TPLF ugu horrey ka mid ay madaxdu ahayd ay noo geysteen. marka isagana waa maalin maaragtay farxadeed oo reer Goday u yimid, maadaama dadkii ay magaca lahaa iyo shuhadadoodii maanta ay bilaabeen inay ku magacaabaan iskuulaadkoodii iyo airbodhadoodii. xorriyadda aan gaarnay muujinaysaa
inta kadib munaasabad lagu soo dhaweynayo waftigan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay gudaha garoonka. Madaxweynaha ayaana sheegay in magaalada gudaha isbeddelkii kadib ay fursad u heshay mashaariic badan oo xukuumadda federaalka iyo ta deegaanka ay ka hirgelinayaan. Mashruucan waxaa ku baxaysa 12.5 milyan oo lacagta yuurada oo marka lacagta Ethiopia loo bedelo noqonaysa lacag ka badan 600 milyan oo bir. Mashruucaasi airportkii ma aha kaliya terminalkii caadiga ah ee yaraa taqaaneen, wuxuu leeyahay qaybo kale oo ay ka mid yihiin qayb dabdamisa, wuxuu leeyahay guryihii shaqaalaha airportka, waxaa la socdaa biyogelin isaga airportka loo sameynayo, airportka laftigiisu uu leeyahay, waxaa kaloo la socdaa qaybtii diyaaradaha la joojinayay ee gaarka u ahaa, iyo weliba qayb tagaasida loogu talagalay iyo qayb iyaduna v i b-da oo gaar u noqonaysa diyaarleyda. Marka waa mashruuc runtii aad u ballaaran, design wanaagsan lagu sameeyey, shirkad tabar leh oo xoog weyn oo chinese ay qaadatay. Marka waxaa qorshu yahay muddo 2 sano gudaheeda 4 bilood baa loo qabtay lagu dhammaystiro, inuu ku dhammaystirmo mashruucaasi marka uu dhammaado. Waxaan is leenahay magaaladan oo haddaba ah magaalada labaad ee caasimadda labaad ee deegaanka, dhanka horumarkana dildilo badan aan ka qabno inay noqon doonto xarunta geeska Afrika, meelahan sidii laga hadlay wadana inoo dhexeeyo dhanba. Waxaan is leenahay wuxuu soo kordhin doonaa in dad fara badan oo kale ay dibadaha toos uga yimaadaan. Waxaa kaloo isla soo qaadnay wasaaradda ay khusayso saaka in terminaalka la dhisayo mooye, in iyadana dayactirka iyo dib u samaynta runwayga meesha diyaaradda kusoo degayso oo ah meel raagtay, in iyadana maaragtay qorshaha mustaqbalka lagu daro maadaama wahagaag. Waxaa warbixintaasi ay ahayd madaxweynaha deegaanka Soomaaliya Mudane Mustafi Maxamed oo waxa dhagax dhigay sidii loogu dhisi lahaa terminaal cusub airportka magaalada Goday. Dhinaca kale, kongreska dalkaasi Mareykanka ayaa isla markaasina usoo gudbiyay golaha sare ee dalkaasi Mareykanka sidii dacwad ka dhana lagu soo ogi lahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump. waxaana warbixintu ay sheegaysaa, warbixintan ka helnay VOA ay tilmaamaysaa in dacwadaasi lagu soo ogay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump, iyadoo lagu eedeynayo weerarkii uu ku qaaday Capitol Hill, aqalka loo yaqaano xafiiska madaxtooyada, oo isla markaasina weerarkaasi uu ku qaaday ay khasaaro kasoo gaareen hal booliis ah iyo weliba 4 qof ay ku dhinteen qallaasahaasi uu ku kiciyey, maadaama uu shacabka ku kaakiciyey inuu doorashada ku guuleystay oo laga khiyaameeyey. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka Joe Biden oo isla markaasina uu ansixiyey codsigii lagu soo gudbiyey in wasiirka arrimaha dibadda loo doorto isla markaasina Antonio Blink uu cod aqlabiyada isla markaasina lagu doortay oo lagu naasixiyey inuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka uu noqdo. waxaanu noqonayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka kii 72-aad ee dalkaasi Mareykanka arrimaha dibadda uga xajooda. intaanin wararka ka bixin qodobada wararka, aan idin dulmaro. madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Ethiopia madaxweyne Sahle Work Zewde ayaa booqashada howleed ku gaadhay dalkaasi Democratic Republic of Congo. waxaana la filanayaa in wadahadallo la yeelan doonto madaxda dalkaasi. waxaa howlaha daryeelka deegaanka oo sanad walba dalka oo dhan laga qabto ayaa si rasmi ah looga bilaabay gobolka Hadiya. qodobadaas ayaa ugu dambeeyay wararkii aad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha ETV dhinacyiga. nabadgelyo u diyaar garoobo qaybaha kale, hawadiin ku soo jira.